kulandiimeedkan oo soconaya muddo saddex cisho ah hal ku dhigiisuna uu yahay u toosnow sidii lagu amray dhibaatooyinka baraha bulshada iyo daa'imidda waxa uu allah xarimay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada minneapolis madala jamaal cusmaan culimi awdiin iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool xaafadda siidar oo ay soomaalidu u badan tahay. Asalaamu calaykum. Sheekh, iska warrama. Fiicantihiin? Alxamdulilah. Asalaamu calaykum. Iska warrama adeer? Fiicantihiin? Alxamdulilah. Khayr lah. Iska warrama. Asalaamu calaykum. Fiicantihiin? Nadoodaasu waxay socon doontaa saddex cisho, waxaana ka muxaadareyn doonaa culimadeenna iyo shuyuukhdeenna. Waqti fiican inaan la qaadanno oo aan dhegaysanno ayay naga mudan yihiin, sidoo kale masaajidka aan soo camirno. Boolaal qof oo Islaama oo Soomaali u badan ayaa waxay soo buuxdhaafsheen masaajidka Shaafici si ay u dhegaystaan oo u dhuuxaan wacyigelinta culummada iyo toosinta dhallinyarada iyo waalidiinta. ayaa waxaa ugu horeyn waxaa ka warbixiyey Sheikh Faarax Cabdi Jaamac Huwan oo ka mid a maamulka masaajidka iyo culummada aadka loo qadariyo. Way u baahan tahay inaan waddadii u tilmaamno mustaqiimka ahayd oo aynu ku hagno, kadibna waddadaas markaan u tilmaamno iyagiina ku hayno, kana wahayna xaaladahooda. sidaa daraaddeed maadaama mudaharadaasu ay tahay muxaadarooyin aada u kala duwan, culimo kala duwanna ay bixin doonaan sida hadda arkaysaanba, insha allahu tacaala waxaa la doonaya inaynu ka faa'iidaysanno innagoo maaragtay aynu uga faa'iideynayna bulshadeenna, innagoo ka wacyigelinayna waxyaalaha xunxun, innagoo ku wacyigelinayna waxyaalaha fiican si ay u noqdaan nin kuwa maaragtay mustaqbalkooda iyo maaragtay meesha ay hiigsanayaan bagaara. Gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis ayaa soo dhaweeyey wacyigelinta ka socotay masaajidka Shaafici, wuxuuna culummada ka codsaday inay sii wadaan maadaama dhibaatooyin aada u badan ay ka jiraan xaafadda, loona baahan yahay in loo iska kaashado badbaadinta ilmaheenna iyo guud ahaan bulshada. Waxaan soo dhaweynayaa wacdigelinta masjidka Shaafici maanta uu wacdigelinayo ummadda Islaamka ah. Wacdigelintan waa wacdigelin aan marwalba u baahannahay iyo baraarujin aan u baahannahay. Waxaa saa ula socotaan magaalada amnigeeda waa iska soo xumaaday. Marka arintaas waxay u baahan tahay solution oo dhinaca dowladda bas aan ahayn, laakiin shacabka. Marka waxaan jeclaan lahaa wadaadadu say mar walbeeto nagu dadaalaan, ummaddana u baraarujiyaan inay nala shaqeeyaan, shacabkuna nala shaqeeyo, saan uga hortegi lahayn dhibaatooyinka ka jira xaafadda. Dowladda intii tabarteeda mar walba waa qabanaa, waana dadaalnaa, laakiin dadaalkii uma muuqanayo haddii aan shacabku nala shaqeynaynin. Dhallinyaradana waxay u baahan yihiin waqti in la geliyo. Kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba oo hadda soo koraya mas-uul ayaa naga saaran. Waxaan jeclaan lahaa dadaalkan wadno, dhinaca dowladda ka wadno, inaa idinkuna nala dadaashaan, wadaadaduna maaragtay inay u noqdaan meesha imaa lahaayeen ilmuhu, waaridkana ay baraarujiyaan si ay uga marlbo uga qaybgeli lahaayeen. Sheekh Maxamuud Uliyadeen oo ka mid a culummada iyo bahda saxaafadda ayaa ku dheeraaday dhibaatooyinka baraha bulshada iyo sidii loo xakameyn lahaa, isagoo tusaale u soo qaatay sida ay saxaafadda caalamku u shaqayso. Socdo wuxuu noqday idaacad socoto, meesha idaacaddu ka lahaan jirta tafatir credibility la fiirin jiray, yaa qoray waxaan yaa soo sheergareeyay idaacaddee sheegtay wixii inay accurate information yihiin in kale la jeegarayn jiray. Editor iyo editor kasii sarreeyo iyo mas-uulkii idaacadda ay sii mari jirtay oo wax la tafatiray oo la fiiriyey lasoo gudbin jiray. iclaamka taqliidiga ah ee idaacadaha waaweyn ee sharaftooda ilaashanayo ee wixii ay sheegaan in laga dabategayo la jeegaraynayo og, waxay iska ilaaliyaan inay sheegaan wax khalad ah, inkasta oo qaabka ay u sheegayaan iyo siday u sheegayaan ay marmar doortaan. Wixii oo saxa baa si kale loo marsiin karaa ama ciwaanka lagu qoraayo laga fiirsado waxyaaba noocaasa. Ciwaanka qoristiisana waa wax kalaasya loo qaato. Hadda waxaa arkaysaa YouTube waxbaa ku qoran, waxaa ku dhufanaysaa
هذا كله فتو وح الله عليه وح عوان كل جوشة يقال وغصة ضبيبة ماشي ما بقول تجي سيد به وح كدر وح كتر تأنش حمضة يأنش حدر هذا يفعل حمضة إيمان لا أنت دتك إيمانك أي بالين أيلين بالكليك هالغصة يو سفيو كوجبت فيوس كوجبتو مركو فيوس كوجبتنا على العق وجهشو عبد الحكيم عبد إسماعيل والباهين تقرأ كا من صوت مريخ.